بسم الله الرحمن الرحيم. مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدن دكتور حسن شيخ محمود iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa soo gaaray Qaahira caasimada dalka Masar kadib martiqaad rasmi ah oo ka helay madaxweynaha Masar mudane Abdul Fattah al-Sisi. labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona nabadgelyada guud ee gobolka iyo in la iska kaashado la dagaalanka argagixisada. sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona horumarinta dhaqaale iyo maalgashi ee labada dal. madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa u mahad celiyay dawladda Masar sida diiran ay u soo dhaweysay isaga iyo wafdigiisa. alla weyn qofkii kaashadaana